waxa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee tacliinta sare oo socon doona muddo laba isha ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee sayniska Soomaaliland. Waxaana halkaas ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Soomaaliland, guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, agaasimaha guud ee tacliinta sare. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Soomaaliland, Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida loo qabtay waxa weeye in lagu gorfeeyo oo la isla eego oo la falanqeeyo waxa tacliinta ay gudbiyaan noocay tahay mustaqbalka siday noqon doonaan iyo dhibaatooyinka laga yaabo inay hortaagan yihiin oo laga shiro laga wada hadlo. Waxaana rajaynayaa in ay ka soo baxaan isafgarad, ay isku afgartaan inay raacaan xeerarka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada u deggan qarankan, oo ay sideeda ay u fuliyaan dadaal weynna ay saaraan sidii ay u tayayn lahaayeen waxbarashada waddanka. Ujeeddadu markaa waxaa ku soo ururaysaa sidii loo tayayn lahaa, sare loogu qaadi lahaa, meel sare la gaarsiin lahaa waxbarashada jaamacadaha. Dowladdan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee iminka jirta waxay ku tashatay in ay waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta saraba sare ay u qaado oo ay soo gaarsiiso halkii aqoon wanaagsan laga heli lahaa jaamacaduhu ay noqon lahaayeen qaar aqoontooda lagu soo hirto. Waxa weeyaan waxay jirtay 20-kii sane ugu dambeysay bay jirtay. Maanta dalka waxaa ka jira ku dhawaad 30 jaamacadood baa ka jira. Jaamacadahaasi way iskugu jiraan kuwa publica iyo kuwa private-a, dhammaantoodna waxaa ka soo baxa ardayda Soomaaliland baa ka soo baxa. Taariikhdooda markaan eegno jaamacadaha Soomaaliland dariiq dheer bay soo mareen, alxamdulilah maanta meel fiican bay taagan yihiin, wax badanna madaxweyne ku xigeen way u hareen. Marka labadaa maalmood haddii ilaahay yiraahdo waxaanu doonaynaa inaanu ku hadalno taariikhdeedii, maxaa guulay la gaaray ee higher education ku gaaray, maxaa caqabadaha ee hor yaalla, maxaa mustaqbalka ah. Ulajeedadeenna waa intaa weeye. Tayada jaamacadaha ama tayada waxbarashadu waxa ay tahay, markaan tayada ka hadlayana waa inaan taariikh dib ugu noqdaa. Soomaaliland 1906-kii ayay la midowday waddan kaloo la odhan jiray Italian Somaliland. Taariikhda tacliintu markii aynu British Somaliland ahaynna taariikh waxbarashada uu nooc way ahayd xamarra oo Italian Somaliland ahaa tacliinteedu nooc bay ahayd. inay yeeshaan jaamacaduhu internal quality assurance system, inay iyagu qiimeyn wax ka dhex sameeyaan jaamacad kasta waaxdaas iyagu isqiimeyso, oo inay la kulmaso standardskii iyo weaknesseska maxayda gudeega ka jirta ay ka fakarayso. Waxaa ka mid a inay maxayda jaamacadku yeeshaan dhismayaal iyo meelo goob waxbarasho noqon karta oo library bii leh, goobii ardayda wax ugu baranayeen leh, dhul ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ugu baaqay jaamacadaha dalka inay ku tartamaan tayo ayna ku tartami jiro. Guddigii sare ee tacliinta runtii waan ku noqonay, waxaan ugu noqonayna bal si loo dardargeliyo tayada tacliinta. Waxaan isla garanay madaxweyne dib ankaan u qiimeynay in la guddigu guddi madax bannaan oo aynu ku jiri jaamacadihii, sababtoo ah waxaan qofku isagu isma daweyn kari waa la daweeyaa. Qofkii la doonayo in maarata la tayeeyo ama la saxo isaga inuu guddi ku jiro waxaa ka habboon inuu guddiga dibadda ka ahaado. Markaa waxa imkala la idiin dooray guddi madax bannaan oo dhedhexaad ah oo la rabay inay toosiso, cid kastoo wax ka khaldan yihiin, cid kastoo wax ka dhiban yihiin. Taliya tusaale bay na siiya jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay si wanaagsan u shaqeeyaan wasiirka cusub iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay-addaasi guddiga sare tacliinta. Waxaan u baahanay jaamacaduhu
إن كنت ترتبان ما كان لقى بلا الله حتى إن تيجي كنت ترتبان لكن سير ترى كنت ترتبان وين بهني سويب شفاء محمد ستار تي في هرقيس.